Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man anzara ma'siran aw waqa'a anhu awwalahu Allah fi dhillihi sahih Muslim. Wafka iriya qofka culays culayska la ka qaada aw mise waqa'a kadadii culayska can xaggiisa awwalahu Allah fi dhillihi maalinta yowmil qiyaama ilaahay wuxuu fariisinayaa xaggiisa halka maalinta yowmil qiyaama ilaahay wuxuu asxaabadiisa ilaahay rasuulkiisa asxaabadiisa fariisanaya ayuu qofkaa markaa fariisinayaa naxariis aad u qabasto aad u samayso qof culays saaran ilaahay sida ayuu ku naxariisanaya walaal aan isku naxariisano qofka waaye culayska wado inaan ka qaadno aan caabino oo aan ku geyno meeshu markaa uu rabo walaal insha allah aan ku dadaalno hayele hadaan sidaas ku caabino waxa weeyaan ilaahay uu caabinaya الراحمون الراحمون يرحمهم الرحمن هو سوره سنة حريستا حاولنا حريستا الله الرحمن هيا ونا حريستا هنا نشكر سنة حريستا الله حلو باهية هنا نقفك عليه سوى أنا عابينا سيدا هوايا قصر لك أي وايا وعليه سوى أي أما هو أهل أما قفك حالك عليه سوى مكان عابينا awr yar ka ku qaaday intee ku geeyaa aadan akbarin adigoo cararaya aadan daafin aadan fiirsanin ay adigoo arkaysid qofkaan ugu dhibaatoonaya waxaan culaysa ku tahay walaalayaal insha allah wuxuu kale rasuulka sallam irxamhumaa fi lardi yarxamhumaa fi lsamaa war uuka isku naxariista sibida laydinka naxariisanaya ilaahay sibida lagu naxariisanaya walaalayaal inaan isku naxariisano ayaa la doonayaa xaqa ilaahay aakhir waa fariisanaynaa hadaan sidaas samayno insha allah aan isku naxariisano qofkeena weyn qofkeena weyn kale oo da'da ku jiro aa u naxariisto qofkeena weyn qofkeena yar aa u naxariisto naxariista dhinac walbana bay galaysaa inaadan dad ku qaylin dad aadan umaysanin naxariista ay ka mid tahay culayska inaad dadka ka qaadato ka weyn naxariista ay ka mid tahay walaal insha allah ayaan dardaarmaya waxaan khaldayna nafii shaydaan bay ahaadeen waxaan saxayna xamin allah aadaa billahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.